هذا العلاعل إيو بريوتان إسوغو جيرا أيو مدحوينة ها صوماليا حسن شيخ محمود هبين نمدي حاليها ورباهنة أمرية ودن كإيتوبيا هل كاو رئيس الوساري أبي أحمدنا دود ديسا كل فاقي كرنقسي إيو تصاليال نول نول هذا بمحاي موچينا يان هذا اللده لبده قامية إيو صوماليا إيو ودن كإيتوبيا محاي هنسي علامده لغو قرطو مركا لغو كالاق عانسر رأيو دبلوماسية دي سياسة أريمه ديبد warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa Abi Ahmed iyo Hassan Sheikh Mahamud hadalladii ay 24 saacadood ee ugu dambeeyay warbaahinta mariyeen madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa habeenimadii xalay ahaa markale ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen kaasi oo hadalhayn ballaaran ka dhaliyay geeska Hassan Sheikh Mahamud oo hadalkiisa niyad jabadan iyo guuldarro diblomaasiyadeed ay ka muuqatay ayaa Itoobiya waxa uu u soo bandhigay wada hadal inay la galaan iyagoo uu sheegay dariiq ay iminka hayaan inaanu ahayn mid sax ah kaasi oo ay Soomaaliland kula macaamilayaan diblomaasiyinta Soomaaliya ayaana waxa ay u arkaan wadada saxan in iyaga la soo baro oo ay ka siiyaan dekedda Itoobiya meesha ay iyagu doonayaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore waxa uu daaha uga rogay damiciisa dhabta ah kaasi oo ah inaanay Itoobiya badu diidanayn hase yeeshee ay u diidan yihiin inay Soomaaliland heshiis la gasho hadallada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahaa kuwa diblomaasiyadda ka qaawan maadaama uu sheegay in madaxa Itoobiya xabad kaga hayso wadanka Soomaaliya taasi oo u diideysa iyagu inay doorasho yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay marka faraqa ay Itoobiya u sii deyso inay ka wada hadli doonaan dareenka iyo damaca ku jira ee ah inay dekad helaan hadallada madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud ayaa waxa ay muujinayaan inuu ka qoostay talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee uu heshiiskan isku hortaagayay iyadoo oo markan ay u arkeen halka kama dambaysta ah inay Itoobiya wada hadal la galaan kuwaasi oo u sheegay inay laba dekedood iyo saddexba iyagu siinayaan hase yeeshee ay ka baxdo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hadallada Hassan Sheikh Mahamud oo in muddo ah musnaa ayaana waxa ay si cadaah uga rogeen in Soomaaliya looga gacan sareeyay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda taasi oo ay iminka si cad u rumaysteen inaanay is hortaagi karin heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo baarlamaanka ka horjeedinayay khudbad hadalkana ka daba qaatay madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud ayaa doodiisu waxa ay ku dhisnay tusaaleyaal nool nool iyo garnaqsi muuqda oo uu ku caddaynayo inaanay marnaba khalad ahayn aanayna ka noqonayn heshiiska ay la galeen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Soomaaliland inay u kala yaqaaniin laba waddan oo kala madax bannaan 1960-kii inay isku biiray ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya inay u dhinteen muwaadiniin Itoobiyaani taasina ay muujinayso jacaylka Addis Ababa uu qabto Muqdisho halka uu gaarsiisan yahay labadan mas'uul oo hadalladooda ay xeeldheerayaasha siyaasaddu si weyn u falqayeen ayaa waxa uu muujinayay hadalka madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud in guuldarro diblomaasiyadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ahi ay waddanka Soomaaliya soo wajahday dhammaanbana ay iska soo xuleen albaabadii ay isku hortaagi lahaayeen heshiiska Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa bishii koowaad kowdeedii 2023 markana ay dawladda Soomaaliya baryootamayso wada hadal maadaama oo ay waddadii diblomaasiyadeed waxba ku weydiin hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaan arrimahaasi dhag jala qusiin waxaana sii socda ilaa iyo hadda fulinta heshiiska madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen iyadoo oo la filayo toddobaadada iyo maalmaha fudud ay nagu soo haya in la horgeyn doono baarlamaanka waddanka Itoobiya oo ay ansixin doonaan dhinaca Soomaaliland ayaa iyaguna ku hawlan sidii ay heshiiskaasi u sharciyeyn lahaayeen ee baarlamaanka loo horgeyn lahaa iyadoo oo labada waddan ay taako taako iyo tallaabo tallaabo u fulinayaan heshiiskii ay wada galeen dawladda Itoobiya ayaana si weyn u dardargelinaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa rukun ka mid ah heshiiskan marka dal looga adkaado siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta ayaa calaamadaha muujiya waxa koow ka ah in hadalladii lagu yiqiinay iyo dhammaanba damacyadii siyaasadeed ee ay lahaayeen hoggaamiyeyaasha iyo siyaasiyiintu ay isbedelaan tanina waxaa muujinaya garnaqsiga ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo hadallada baryootanka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud